السلام عليكم داود يا الكسور دواد ورر كجرات تي في قطب ضاد كداوم دون تان ورر كننا وحاكم دا محاك جرا ورر كشيغيين مدحونا الصومالية محمد عبد الله فرماج أو أقبلين وبدلوا رئيس الوزراء الصومالية حسن علي قيرئي باشا عالم كو عد سود درتي مدحض وقص الرئيس دولة فدرال كصومالية شروينها ورر كإسكاش كإسلام كأو أي سي أو كفر مي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وزير كارمها دولة الصومالية أحمد عيسى عود الله كل مي رئيس الوزراء حقين كودن كغدر علي غليف قلير وشاعيي عيد دهور تاغن هيرقلين تهيشيس كي قاتمي سومالي لان اي ودقلين حلبان احمد معلم فيقه ووارر حلوس كو قادي قدوميها قبل كبنادر انجينير يريسو مدحبناها بنت لانو قرو وكفر يشيرو لحي الدولة فدرال كي الدولة قبل يديدا اخبارات كعالمي قاهي ادورر كقراتي في كداوان دونتان وحاكم دا دولة التركية أو باريس الرجلوغة شكسنية هي دلكي ورية جمال خاشوغجي يعيد مدى الدولة سيرالانكا وهو القلق فوليي حرمتي وقوة ينايد كوحدي سواء باب الشاي ويرردي لقوها بطاية كدعي ودنك سيرالانكا قضبضا يكوى كلايات كدا وندون تان وررك قراتي في يوديار قروبا يقود مايسران isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka garaatii fi oo dhameystiran aan ku bilaabo magaalada muqdisho qasatan filla Soomaaliya halkaasii oo guux siyaasadeed uu ka jiray saacadihii la soo dhaafay wararka aanu ka helayna xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayeen saacadihii la soo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhacayeen shirar xasaasi ah oo ay lahaayeen madaxda ugu sareysa dawladda federaalka ee Soomaaliya shirarka ugu badan waxay yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna labada mas'uul ka arinsadeen qodobo dhowra warbaahinta qaar ee Soomaalida ayaa waxa ay baahiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalay in la bedelo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre laguna bedelo shakhsi ay doonayaan mucaaradku in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya balse ujeedada shirka ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Qeyre ayaa ka bedelnaa sida ay baahiyeen warbaahinta qaar oo sheegay in shirka looga arinsaday bedelaad lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre balse shirka waha mid ay labada mas'uul ay uga wada hadlayeen culaysyada siyaasadeed ee dawladda haysta iyo sidii looga gudbi lahaa sida aanu xogta ku helnay madaxda ayaa ka arinsaday sida ay ka yeelayaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Puntland ee ka dhacay magaalada Garoowe iyo sidoo kale shirarkii ay Nairobi wakiilo caalamka ka socda kula qaateen madaxda maamul goboleedyada madaxda Filla Soomaaliya ayaa sidoo kale ka arinsaday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Nairobi ay ka wadaan siyaasiyiin mucaarada oo horay xilal u soo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale la sheegay in xisadda siyaasadeed ee hadda taagan ay kala shireen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada mas'uul ayaa waxa ay markaasii ku ballameen in dawladda federaalka Soomaaliya ay dhageysato talooyinka mucaaradka si loo dejiyo xisadda imika taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Qeyre ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda ku soo qaadeen xaaladda amni ee dalka iyo sidii markaasii wax looga qaban lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan qayb ka mid ah dalka iyo sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab labada mas'uul ayaa ku ballamay in dawladda federaalku ay xoojiso amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa hadda soo food saaray culays siyaasadeed oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dhawaanahanba waday isbahaysi ay ku doonayaan in dawladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeestaan kuna wiiqaan awoodda dawladda siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi kula kulmay madaxda beesha caalamka ayaa waxa ay u gudbiyeen dalabkooda ku aadan in dawladda federaalka Soomaaliya ay wakiilada beesha caalamku cadaadi saaraan balse wakiilada beesha caalamka ayaa ka biyadiiday dalabka ay wateen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada waxayna u sheegeen madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka in aanay wax ka qaban karin codsigooda ku aadan in ay farageliyaan arrimaha u gaarka dawladda federaalka Soomaaliya wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in dawladda iminka jirta aanay ahayn dawlad ku meel gaar ah oo ay tahay dawlad dhameystiran oo awood buuxda leh isla markaana beesha caalamku aanay faragelin karin arrimaha u gaarka Soomaaliya balse ay codsi u jeedin karaan dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa iminka doonaysa inay dejiso xisadda siyaasadeed
ee ay kiciyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxana madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo xilal doonaya ay doonayaan inay meesha ka saaraan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre maadaama xukuumadda ra'iisul wasaaraha Qeyre ay siyaasiyiinta mucaaradka u diiday in ay ka mid noqdaan xukuumadaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta ugu badan golihiisa wasiirada ka keenay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxana taasi ay booska ka saartay siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay markii ay xukuumadda iska dhex wayeen in ay dhaliilaan xukuumadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka iminka jira ay yihiin kuwa raadinaya oo kaliya sidii ay kursiga madaxtinimada u fariisan lahaayeen balse aanay ku fakarayn in ay markaasi dalka wax u qabtaan madaxda dawladda ayaa iminka doonaya in ay dejiyaan buuqa siyaasadeed ee ka soo wajahaya dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada dhinaca kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi iyo Muqdisho ayaa codsi u diray dawladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ku aadan in dawladdu ay wax ka qabato cabashada ka imaanaysa madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka waxa ay wakiilada beesha caalamku ka codsadeen madaxda dawladda federaalku in ay dhageystaan talooyinka mucaaradka iyo maamul goboleedyada si markaasi wax looga qabto loogana qanciyo tabashadooda madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa aqbalay in ay markaasi dhageystaan tabashada ka imaanaysa dhinaca mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee iminka dalka ka taagan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo bariyihi dambe ay daliilo u jeedinayeen hoggaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa iminka doonaya in xiisadaasi ay dejiyaan isla markaana la qanciyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay doonayaan in madaxda maamul goboleedyada ay kulan la qaataan si loo dhageysto cabashadooda isla markaana xal looga gaaro madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan Nairobi ku shiray ayaa ka cawday in dawladda federaalka Soomaaliya aanay soo gaarsiin deeqda ka timaada caalamka iyadoo hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ka codsadeen wakiilada beesha caalamka ay kula kulmeen Nairobi inay si gaar ah u siiyaan dhaqaalaha ay u soo marsiiyaan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay wixii iminka ka dambeeya maamul goboleedyadu si toos ah u helaan dhaqaalahooda intii loo soo marsiin lahaa dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa in la kala xadeeyo awooda madaxda maamul goboleedyada iyo midda madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo isku qasan waxaana madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan inay la tartamaan dawladda federaalka Soomaaliya halka dawladduna ay doonaysa in siyaasadda arrimaha dibadda arrimaha amaanka iyo dhaqaalaha ay u madax banaanaato isla markaana ay wax ka qabato dhaqaalaha dalka amnigana ay soo celiso madaxda maamul goboleedyada oo la tartamaya dawladda ayaa wada dadaala ay ku doonayaan in ay markaasi ka madax banaanaadaan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay si gaara beesha caalamku ula dhaqmaan madaxda maamul goboleedyada dawladda federaalka ayaa kol hore albaabada ka soo xidhay madaxda maamul goboleedyada oo kolkii hore booqashooyin kala gedisan ku tagi jiray dalalka caalamka balse bilo badan oo ay go'doon ku jireen madaxda maamul goboleedyadu waxay dhawaanahan bilaabeen in markaasi ay dib u soo laba kacleeyaan oo ay dawladda markaas ay dhaliilo u jeediyaan dawladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay xal ka gaadho qaar ka mid ah khilaafyadii ka soo wajahay dawlad goboleedyada waxana iminka dawladda taageersan oo si dhow ula shaqeeya madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed halka Jubaland oo dhawaan ay doorasho ka dhacaysa ay doonaysa dawladda Soomaaliya inay geyso shaqsi ay dawladdu ku qanacsan tahay oo la shaqeyn kara ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xaq jirnimada oo soo qaban qaabiyay ururka iskaashiga Islaamka ee OIC Mudane Mahdi Maxamed Guuleed qadar oo hadal kooban ka jeediyay furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xaq jirka ah uu ku cusub yahay Soomaaliya isla markaana uu yahay aragti la soo dhoofiyay waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabad jecel dhexdhexaadna ka ah shaqana aan ku lahayn fikirka xaq jirka sidoo kale waxaa shirka badqabka fikirka la dagaalanka xaq jirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururka iskaashiga Islaamka ee OIC kuwaasi oo sheegay muhiimadda ay leedahay in nabad lagu wada noolaado shirweynaha waxaa ka qayb galaya 12 wakiil dawladeed oo xubno ka ah ururka 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed shirweynaha inta uu socdo waxaa lagu falaqayn doonaa la dagaalanka fikirka xaq jirnimada oo ku soo kordhay sanadihii u dambeeyay dalalka Islaamka Qatar weyna ku haya dalal badan oo markaasi ku yaala caalamka oo dawladahoodu ay yihiin kuwa muslimaa
ururka iskaashiga islaamka ayaa sheegay inuu iminka la dagaalamayo fikirka xaqjirnimada una ku dadaalayo sidii fikirkaasi looga suulin lahaa dalalka islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulan laba dhinac ah kula yeeshay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dawladda Qatar mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, wasiir Axmed Ciise Cawad iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dawladda Qatar ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka iyo habkii loo horumarin lahaa xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxay sidoo kale isla faaqideen arrimaha gobolka iyo dunida. Xiriirka saldhigan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar waa tusaale iftiin badan oo caddeyn u ah xiriirka dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa iminka door muuqda ku leh dib u dhiska Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ugu deeqday dhaqaale aad u fara badan oo ay kaga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Qatar gudaha Soomaaliya ka wadaa mashaariic horumarineed oo isugu jira kaabayaal dhaqaale iyo kuwo kale oo markaasi dhinaca samafalka. Dowladda Qatar ayaa doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyo kala duwan, waxaana dowladda Qatar ay taageero la garab istaagtay Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii soo kala dhexgalay Qatar iyo dowladaha kale ee ku jira Galiijka, waxaana taasi ay markaasi noqotay fursad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaale aad u fara badan uga heshay dowladda waddanka Qatar oo iminka saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxda ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulkii Qaatuma Cali Qaliib Galeer ayaa shaaciyay cidda hortaagan hirgelinta heshiiskii Qaatuma iyo Soomaaliland ay wada galeen. Heshiiskaasi oo maamulkii Qaatuma loogu biiriyay Soomaaliland, waxaana xilligaasi maamulkii Qaatuma ee burburay madax ka ahaa Cali Qaliib Galeer oo qalinka ku duugay heshiis ogolaanaya in Qaatumo markaasi ay ku biirto Soomaaliland, isla markaana dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee horay ugu abtirsan jiray Qaatuma ay matalaad siyaasadeed oo dhaba ka helaan deegaanada Soomaaliland, sidoo kalena ay helaan mashaariic horumarineed. Cali Qaliib Galeer ayaa sheegay in ilaa iyo hadda heshiiskaasi ay wada galeen Qaatuma iyo Soomaaliland aanu waxba ka fulin. Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi fulintiisa ay hortaagan tahay xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Cali Qaliib Galeer ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo heshiiskii dhexmaray Qaatuma iyo sidoo kale Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu markaasi uu hirgeliyo heshiiskii Qaatuma iyo Soomaaliland, wuxuuna ku tilmaamay madaxweyne Biixi inuu yahay shaqsiga hortaagan fulinta heshiiskii Qaatuma iyo sidoo kale Soomaaliland ay wada galeen. Cali Qaliif Galeer ayaa dhowr jeer oo hore uu ka hadlay heshiiskii dhexmaray Qaatuma iyo Soomaaliland, waxa uu ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa Soomaaliland ee uu madaxweyne Biixi ka mid yahay inay hortaagan yihiin fulinta heshiiskii dhexmaray Qaatuma iyo Soomaaliland, kaasi oo kol hore ay labada dhinac ku heshiiyeen in la fuliyo, balse ilaa iyo iminka aanay waxba ka hirgelin heshiiskaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadiraha Naduqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yari isow. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka sugayaan inuu caddeeyo halka lagu bixiyo canshuurta laga qaado shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay dil la kulmaan marka ciidamadu ay qaadayaan canshuurta, haddana aan waxba loogu qaban sida uu hadalka u dhigay canshuurta lagu dilo shacabka gobolka Banaadir. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa sidoo kale sheegay inay sugayaan xisaab celinta canshuurta laga qaado shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir canshuurta dadka Muqdisho lagu dilo marka ay bixin waayaan, midda la bixiyana waxa lagu qabtaa aysan muuqan, waxaa laga rabaa inuu caddeeyo xisaab celinteeda injineer Yiriisow. Waxaa sidaasi yiri Xildhibaan Fiiqi. Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri dadka Muqdisho laysuguma dari karo canshuur aan waxba loogu qabanayn iyo xisaab celin la'aan, ayuu yiri Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa bixiya lacagta ugu badan ee canshuurta dowladda Soomaaliya ay hesho, waxaana gobolka Banaadir uu yahay gobolka keliya ee dhaqaalaha uu ka soo galo dowladda federaalka Soomaaliya oo canshuur ka qaada dadka Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u diyaarisay qorshe lacagaha canshuurta ah ee laga qaado deegaanada dowlad goboleedyada loogu soo gacangelinayo dowladda dhexe, balse waxaa muuqatay in qorshahaasi uu ka dhaqan geli waayay deegaanada dowlad goboleedyada
oo markaasi aysan u diyaarsanayn maamul goboleedyadu in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku reejiyaan canshuurta ay ka qaadaan gobolada ay maamulaan, waxayna taasi qasabtay in dawladda federaalka Soomaaliya canshuurta ay ka qaado oo kaliya dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada ayaa ka biyadiiday in ilaha dhaqaalaha ee deegaanadooda iyo canshuurta dadka laga qaadaba ay ku reejiyaan dawladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dawladda ku qasabtay in gobolka Banaadir oo kaliya ay dhaqaalaha ka qaado, waxaana taasi sidoo kale ay hoos u dhigtay dhaqaalaha soo gala dawladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa daahfuray shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ah ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa ganacsiga kalluumaysiga iyo kalluumaysatada Soomaaliyeed maadaama Soomaaliya ay leedahay xeeb markaasi aad u dheer loona baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka ku jira. Madaxweynaha Puntland oo munaasabadda khudbad muhiim ah ka jeediyay ayaa ganacsatada Puntland ku dhiirigeliyay horumarka ay ka sameeyeen kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Madaxweyne Dani ayaa yiri, runtii sharaf weyn bay Puntland u tahay shirka noocaani oo kale ah in uu markaasi ka qabsoomo, maxaa yeelay waa iftiin horle oo dadka Soomaaliyeed ay uga gudbayaan marxaladii ku dul noolaanshiyaha dadka kale oo ay u gudbayaan in ay iyagu la soo baxaan noloshooda, horumarkooda, ganacsigana ka shaqeeyaan, mustaqbalkoodana ay iftiimiyaan, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo khudbad ka jeediyey shirweynaha kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland, ayna ka qayb galayaan wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani oo la hadlayay ganacsatada oo shirkan door muhiim ah ku lahaa qabsoomidiisa ayaa waxa uu ku amaanay habka ay isu taageerayaan, waxa uuna sheegay in horumarkooda uu ku jiro hadba sida ay isu gacan qabtaan, taasi oo guud ahaan ganacsigooda uu ku xiran yahay, isaga oo madaxweynuhu cadeeyay in dawladdu ay doorkeeda qaadanayso islamarkaana ay diyaarinayso shuruucda iyo wax kasta oo lagu horumarin karo noocyada kala duwan ee ganacsiga. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay kalluumaysatada Soomaaliyeed in ay muujiyaan dadaal dheeraada si ay horumar uga gaaraan ganacsigooda. Shirkan inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo baahiyo kala duwan la daala dhacaya, islamarkaana ay u dheer yihiin baahiyaha gaarka ah ee qabaan dhibaatada ay xeebaha Soomaaliya ku hayaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta Soomaaliya, islamarkaana sun ku daadiya xeebaha Soomaaliya, taasi oo khatar gelisay nolosha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa inta uu shirkan socdo in markaasi laga soo saaro qodobo wax ku oola oo wax tari kara horumarka kalluumaysiga Soomaaliya. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa dib ula wareegtay xaruntii taleefannada casriga ah ee dalka oo ku taalay degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo uu qalabeeyey dalka Jabaan aakhirkii 1980-kii waxa ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir Marwo Seyne Maxamuud Warsame oo matalaysay degmada ay ku taalo xarunta iyo gobolkaba ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay soona dhaweynayso in la bilaabo dhisma dib loogu dayactirayo xaruntaasi looguna adeegayo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo uu heliyay wasiir dowlaha wasaaradda ayaa uga mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir gacantii ay ka geysteen in dhismaha dib loogu soo celiyo wasaaradda, iyadoo arrintan ay qayb weyn ka tahay qorshaha 2019 ay wasaaraddu ku soo celinayso xarumaheedii, islamarkaana ay ku shaqo gelinayso qaar ka mid ah dhismayaashii ay horey u lahayd wasaaraddu. Wasiirka oo ka hadlayay qorshaha wasaaradda ayaa sheegay in marka dhismaha dib loo dayactiro lana qalabeeyo uu noqon doono meel ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigi karaan halabuurkooda dhinaca tiknoolajiyadda. Xarunta oo faraciyo ku yeelan doonta caasimada dowlad goboleedyada ayaa loogu talagalay in lagu jiheeyo dadaalada kala duwan ee lagu dhiirigelinayo halabuurka tiknoolajiyadda, lana doonayo in ay ka wada qayb qaataan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qabyo qoraalka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ay dhowaan soo bandhigtay wasaaradda
boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda Soomaaliya waxa uu xoogga saarayaa in tiknoolajiyada loo adeegsado horumarinta qaybaha kala duwan ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, beeraha, xoolaha, hal-abuurka dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, wafdi uu hoggaaminayo wasiirka ayaa horaantii bishan dalka Switzerland kula kulmay madax ka kala socotay wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dalalka Turkiga, Talyaaniga iyo Jabaan iyaga oo ka wada hadlay sidii loo soo celin lahaa wada shaqayn laga yeesho dhinacyada boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Wararka Soomaalida ka baxsan hadii aan eegnana, dawladda Turkiga ayaa baaraysa rag looga shakisan yahay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa tabisay in qof ka mid ah rag loo xiray inay basaas ahaayeen horaantii bishan uu isku dilay gudaha xabsiga. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay kala shaqeynayeen sidii macluumaad looga heli lahaa dadka u dhashay Imaaraadka ee magangelyada siyaasadeed ku jooga dalka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in raggan uu ku socdo baaritaan ku aadan suurtagalnimada in ay ku lug lahaayeen dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi ayaa la dilay sanadkii la soo dhaafay 2018, waxaana dawladda Turkigu ay wadaa baaritaan xoogan oo ku aadan dilkiisa, waxaana la rumaysan yahay in ragga dilay wariyaha ay xiriir la lahaayeen dalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, laamaha ammaanka dalka Sri Lanka ayaa waxa ay markaasi dileen aabaha dhalay ninka weeraradii bambooyinka loo adeegsaday ka fuliyay dalka Sri Lanka. Zahraan Hashim oo isku qarxiyay hotel ku yaala Colombo ayaa aasaasay koox lagu magacaabo NTJ oo hadda la mamnuucay. Ciidamada booliska ayaa howlgal ka fuliyay xaruntii ugu weyneyd ee kooxdaasi oo ku taala gudaha waddanka Sri Lanka. Madaxweynaha waddanka Sri Lanka ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay in markaasi wajiga la qarsado, arintaasi oo loola jeedo in indhashareerka ay xirtaan dumarka muslimka uu mamnuuc ka yahay gudaha waddanka Sri Lanka. Arintaasi ayaana daba socota kadib markii weeraro lagu hoobtay ay ka dhaceen gudaha Sri Lanka. Ciidamada amniga oo ka jawaabaya weerarkii dhimashada badnaa ee dalka Sri Lanka ka dhacay ayaa howlgal ku qaaday xaruntii ugu weyneyd ee kooxdaasi oo ku taala gudaha Sri Lanka, halkaasi oo lagu dilay qaar ka mid ah kooxdii weerarka soo abaabushay. Weerarka ayaa lagu bartilmaameedsaday kaniisado iyo hoteello, waxaana lagu dilay ugu yaraan 250 ruux. Axaddii waxaa la baajiyay in kaniisadaha Sri Lanka cibaado loo aado, balse dadka caasimadda ku nool ayaa isku aruursaday banaanka kaniisadii uu weerarku ka dhacay, islamarkaana uu burbur xoogani weli ka muuqdo. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanaysan Gra TV.